وزيرك وزارة هولها جود وهليان حبنا جاسم واحد يكتر سنس لوزارة هولها جود دول كي جورين تسمال لان يا مامل كقبل كعودل يا وحي مانتا حفيز كقبل كعودل كلان كلان قاتن حفيز كبرس أب كقبل كعودل ملكي لياش إلى هار دول كهاتني مدح توي دا قبل كعودل أيك ديسنت هاي إيه أجر كذا تذكاسي أهري لوجو بلن قادي إن دول بدل لوجو سمين دونه دول كاسي أهري لوجا قادي برس أب كقبل كعودل أو جورين تيال كاسي كهادلين وحوش جاي waxaan maanta halkaan isugu nimid dad mulkiilayaal ah oo kula haadhul amba jagooyin halka madaxtooyada deerka lagu kordhiyay deerka labaad dhulka dambe ee deerku ku soo wareegay ee kordhiska ah jagooyinkii ay ku soo kordhiyeen horaantoodii aniga oo muddo sugayay in faylashoodii la soo gudbiyo toddobadii fayl ee ugu soo horeeyay maanta anigu ii soo gudbay baan diyaar waxaan u ahay aniga oo tix raacaya amarka madaxweynaha oo aan ka codsaday in dhulka la siiyo oo loo celiyo dhul bedel jagooyinka galay dadka la siiyo sidaa daraaddeed maanta uu wasiirkii joogo oo uu yimi arrinta la asligeedii inuu maanta amar noo siiyo isuduwuhu sidii uu dadka u godoosiin lahaa dhul bedelkii jagooyinka ku xeeran hawlaha madaxtooyada ugu dambeyna wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa waxa uu isku duwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka awdal ku amray in dadkaasi lagu wareejiyo dhulkii sida aad ka warqabtaan madaxtooyada buurame waxaa galay dhul badan oo ay leeyihiin dad muwaadiniin deegaanka buurame u dhashay waxaana in mugdiga laga saaraa wanaagsan horeyna madaxweynaha waan isaga nimay in dadka dhul bedel loo sameeyo iyadoo uu ka qayb qaatay guddoomiyaha gobolka awdal cabdiraxmaan halkan iminka waxaa soo gaadhay gobolka iyo wasaaraddeedaba toddobadii ugu horreeyey ee faylashoodii arrinkooda u dhan yahay isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka salabaan dowladda hoose waxaan farayaa in ay dhulka ku wareejiyaan dhulka oo la hayo waxaanu haynaa beere la qorsheeyey oo deegaanka ah oo inta townshipka la yidhaha uu gaadhay dhulka qorsheyntiisu yani dhulka haddii uu qorsheynta dowladda hoose waa 5 kilomitir oo dhinac kasta magaalada marka dhulka oo dantoodii guud gacanta ay ku hayso wasaaradda howlaha guud ayna ka qayb qaadanayso dowladda hoose uu ka qayb qaadanayo maamulka gobolku wax ka dhiman dhulka danta guuda hadda intana soo gaadhay in lagu wareejiyo wax ka taagan ma jiraan.